soo dhaweyntani waa mid ka duwan soo dhaweynihii bulshada magaalada Boorama caanka ku ahayd. Markan waxaa la soo dhaweynayaa kooxda kubadda cagta dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhanka dhagaha ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ku guuleystay tartanka kubadda cagta ee Soomaaliland ee dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba ee gobollada Soomaaliland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Samaroon Cabdillaahi Cilmi oo ku sifoobay isxilqaami bulsheed iyo daneeyayaasha ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama ku soo dhaweeyey ciyaartooyadan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ciyaartooyadan soo dhaweeyey. Imikara meesha waxaan u joognaa kolay soo dhaweyntoodii. Soo dhaweyntii muhiimkii way dambaysaa xaflado iyo in la tixgel maaragtay la dhiirigeliyo iyaa dambaysa oo maamulkii gobolka, dadkii magaalada gobolka, ganacsatadii dhammaan diyaar ba u yihiin. Dee waa markii labaad ee gobolkuna qaado runtii tarta sidan oo kale ah. Mar walba la soo dhaweynaya, waana intana waa laga sii badin doonaa waxtarkooga iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Anagu agjoogaan agjoogna wax kale ma ahayn. Waxay ahayd un haddaan qofadu agjoogo wuxuu ka wakiil yahay dhammaan gobolkiiba ka wakiil yahay, ee keligii un lama joogo. Marka waxa weeyaan in dhalinyarada la dhinac taagnaado, haddana waxaa looga baahan yahay wax ka dheer. Waxaan u sheegaynaa kulay toobariyo xulkaana la jooga, dee dhalinyaradaasi waxa weeyaan dad farsamo fiican la ku jira, in xulkii fiira gaara loo yeesho. Hebel lagu daro oran mayne, taa waxay u taalaa waxaan waa toobaraha, laakiin in fiira gaara loo yeesho dhalinyaradu ay qayb ka ahaadaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Intaa marka laga tago, waxa weeyaan wixii dugsi ama heer jaamacadeed dhameeyeen in shaqo si sax degdega loo siiyo, runtii taasay mudan yihiin. Marka waxtarku dhinacyo badan yahay, laakiin waxa weeyaan uun qof walba wuxuu qaban karaa in loo qabto. Anaguna agjooga waan la soo agjoognay, imkana waa agjoogi doonaa. Ka farxad bay ku jiraan, wayna xaq wayna xaq bayna u leeyahay farxaan. Gobolladii runtii dee isku heer bama yahayn, oo taa micnaheedu ma aha gobollada kaleba way dadaalayeen, laakiin si fiican ragani rag isku soo abaabulay haayeen, xirfad kubadeedna lahaabay ahayd, akhlaaqda u dheerayd, dadkii garoonka joogayna way ku raaxaysteen runtii ciyaartoodii marka laga tago guushoodii. Insha Allah marka anagu hadda jira aan joogeynaa, isku duwii uu naga maqnaa, wuxuu ku maqnaa bakiba, ku maqnaa bakiba, hawl uga maqnaa isaguna aanu isoo faray. Marka insha Allah taana wasaaraddii way ag joogtaa un bay ka dhigantaa. Maanta waxaa farxad weyn oo ah iyadoo dhalinyartii dhafka ahayd ama naafka ka ahayd maqalka ay ku soo guuleysteen koobkii loo qaabtay Jamhuuriyadda Soomaaliland, gobolladii ugu waaweynaa iyagoo ka soo hoyay guul. Waxaan la heeftiminayaa dhalinyarta Awdal waa dadkii ugu horreeyay ee lagu bilaabo waxbarasho dadka naafka ah ilaa heer jaamacadeed, ilaa qaarkood maanta ay marayaan master inay u gudbeen. Sanad walba waxaa ka baxa fowj 5 ama 10 jaamacadda Camuud, taasoo Soomaaliland oo dhan la iska yimaado. Maadaama ayeen dadkii aqoonta, waxay ku dareen inay qaybta jimicsigana ay noqdaan ragga kuwadan ay noqdaan. Waxaan balyeynaynaa tartanka ay ka qayb galeen walaaladahooga lamidka ay dhigooga ay kala qayb galeen gobollada Togdheer iyo Marodijeex iyo Awdal guusha ay soo rinimadaasi. Waxaan leenahay hambalyo baan leenahay, waxaan u baahanahay in la isgarab taago inamada dhalinyara jamhuuriyadan la isku agtaago, dhalinyarta gobolku ay isag taagaan wixii u baahayeen oo baahiyaadkooga ah in intii lala qaban karo in lala qabto. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa walaalkay Samuurun Cabdullaahi Cilmi oo mar walba ahaa dhiirigeliyaha halkaas safar uga gelayay dhalinyarta isgarab taagayay ee wax la qabanayay ilaa halka ay joogaan ka qayb qaadanayay. Walaalkay runu mahadcelinayaa, waa dad mudan in la isgarab taago, waa dad mudan in loo heliyo oo laga heliyo, maadaama jahli looga heliyay wixii kalena in looga heliyo. Waa niman aan balwad lahayn, waa niman akhyaara, waa niman ka adab badan oo ka anshax badan oo ka asluub badan oo ka naxariis badan dadka dhagaha qaba ee iyagu sheegan inay dhaga qabaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka intan leeg inay ka soo qayb galaan. Runtii waa wax weyn, waa guul weyn bay soo hoyeen. Waxay soo hoyeen guushii gobolka Awdal 2016-kii soo hoyeen, mid lamid ay soo hoyeen. Sidaa uu Samaro sheegay, xafladuhu iyo barnaamijyadu way dambeeyaan. Kolleyna waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waa in la garab istaago. Waxay muteysteen maaragteena koobkan ay soo qaadeen, waxay ku muteysteen in la soo dhaweeyo. Runtii waxaan rajaynayaa dhammaan gobolka, ganacsatada, warbajooga iyo cid kastoo maaragteena gobolka danaynaysa inay arrimahan ay beegaan. Kooxdan waa koox aad u weyn, waa koox wax weeyaan Somaliland champion. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in wixii xafladaha dambe loo diyaarin doono, anaguna mar walba diyaar baan nahay. Waxa kaloonan ilaaweyn Samaroon oo runtii garab taagnaa tartanku maalintu bilaabmay laimka. Runtii waxa weeyaan taasina waa mid uu ku ammaan yahay.
geesta kale kabtanka ciyaartooyada dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka awdal ee dhanka dhagaha oo isagu halkaas ka hadlay ayaa ka dareen celiyay anagoo kaabkii soo daadahaynay gobolada dadka maqalka naafada ka loo qabtay ee Soomaaliland gobolada Soomaaliland oo ay isku yimaadeen saddexda gobol ee dadka maqalka naafada kale ka ah ee aad kugu badan yihiin gobolka Togdheer gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka awdal koobkaas oo muddo dheer soo socday kadib waxa shalay ugu soo gabagabeeyay garoonka weyn ee Hargeys Stadium alxamdulillaah dhinacayga aad baan u faraxsanahay buuri maanta waayo koobkii aan soo qaadnay alxamdulillaah buuri ilaahay baa mahadle axmed diriye ciil tire wararka warbaahinta SBC boorama